fursabka gobolka Sanaag ayaa xilka u kala wareejiyay suduu hore wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Saciid Axmed Olol iyo suduu cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Farxiye Xuseen Saalax oo kamid ah shaqaalaha wasaaraddaasi waxaan ugu horeyn ba halkaas ka hadlay suduu hore iyo suduu cusub ee xilkaasi la wareegayay suduu cusub ee wasaaradda qorsheynta Farxiye Xuseen Saalax oo ahayd runtii xubno xubin aad u furfuran oo aad ila soo shaqeysay waxaan ogaahay inay mas'uuliyadda ka soo bixayso waxaan la garab taagnahay hiil iyo hoo aqoontayda kartidayda waayo aragnimadayda hadalka xilkan isu duwarnimo oo xil culus runtii wasaarad baaxad weyn oo aan ogaahay waan aqbalay waanan kala wareegayaa xilka waxaan u mahadnaqayaa dadkii ii soo magacaabay oo wasaaraddaydu guud dabcana agaasimihii wasiirkii dhammaantood waan u mahadnaqayaa waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka cadeeyo oo uga mahadnaqo isduwaa iga horeeya xafiiskana xafiis maadaama xafiis baaxad weyn uu yahay kharashaad badanna runtii uu u galay oo aan ogahay waxaan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa in aan wax kharasha oo maanta dee igu reebayo deynina aanay jirin sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan xil wareejinta ahayd xil wareejintan maanta halkan xafladan aan u nimi wasaaraddan labada isuduwe aad iyo aad baan u salaamaynaa u rajaynaynaa inuu Farxiye la sii shaqeeyo sii taakuleeyo wixii uu khibrad dheer yahayna uu la sii garab taagnaado taana aad baan ugu dhiirigelinayaa wada shaqayn doonaan kolley isuduu horna shaqaalaha ayuu ka mid yahay wasaaradda qorsheynta qaranka oo kolley isagana maskaxdiisa iyo aqoontiisa uu la barbaartaagayo maaha qof laga maarin karo waa dad iskaashanaya oo wada shaqaynaya laakiin isuduwahan runtii meesha ka tegay Saciid sida sharafta leh usoo abaabulay ee dhaqsaha leh waxaan leeyahay ilaahay ka abaalmariyo halna lagaga daydo isuduwaha cusubna waan u ducaynayna waxaan leenahay isagana ilaahay ku asturo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley oo xilka u kala wareejiyay labadaasi mas-uul waxaan halkan ugu kala wareejinaynaa xafladan isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo isuduwaha hore wasaaraddu waa wasaarad aad iyo aad runtii qiimo weyn u leh waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa isuduwii hore qorsheynta oo intii uu joogay runtii shaqo fiican soo qabtay annana aanu si fiican u wada shaqaynaynay Farxiye Xuseen ay la shaqayn doonaan insha allahu sahagar la-aana maadaama ay ahayd shaqaalihii hore ee waaye aragga ah ee inta badan جوجي حفيزك عبد الرحمن احمد السرستار تي في مجله عرقابه.